أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وانا عيمة هلك آب يقدعون السنة وجن الكني دقائق هذا الحشي ذي مع المحسوب مقال عصب دمان أصحابتي ذي ولا الله تشنلك دقائق هذا الحشي ذي هذا إيدي السلامة ولا الله عصب برشونا أقسم الله لي وريد جوق دمانتين جزاكم الله خيرا سوء لواذا مقال عصب إن شاء الله محوها هاي إن داء نوع عصب تاي سبسكرايب نو صار نو شير قرية لايك تميل لي ريجارسيني سام مقالك لغو ذا فائدة إن شاء الله إن كومنتي ذي نقول روح البدن نوان أركا إن سيدا أجدين كل كلية سعودة أو حان كوضا من أن حوا سؤال إياه إن أهرو سعودي ما دام ولا لي عودي ودي وفربت نعيمة سؤالها تحجلينا سؤالها نكسر جواب إن شاء الله مركب سؤال شيء ما أنت أنك جواب دونه هي قبل سنة هاي إن سيدا تاكل سؤال تين سيدا أقول سهلا أقول فضض هي القرآن أنك حفظين كر نعيمة إن بدر محا أسكت ذي إن القرآن كحفظيه محا هاي إن هل يلبي سدح معها سؤال شيء عن بدك يجي ما نيسو إن سيدا أقول سهلا وان جعلنا آد واح كستقو آن ربنينا كقول لين وحانا ناسيد وقو سهلا وقونا ناقصيد البدن وانا بحاقني لها وحي آد ربتد انا تكبقون قارتد لو دا صالة غريبة او بحالة لها سيدة سهلا نوالسكي اللوبة سيدة محوها ان وقو ناقصيد البدن نوالسكي اللوبة وحي ناقصي اكو بارتد مرفتو لا أدري نقوني زا معنى هو انصوه مري وانا محوها ان لا أدري ما نقرنا معنى لابا اكرا سعرها مركا قول آنك مركا قفك وسن ولقي سو برنين iy markii uu soo bartay laba kala noqonaysa qofkii aan soo baranin oo ki iska aan garanaynin barasho la yiraahdo taas hada taas ma aha soo ajal isoo warsaday waxa way sida aan u fahansanahay sababtoo ah qofku markuu ii warsado sida ugu sahlan ee ciimo quraanka aan ku xifdin karo walaalay nooga soo hadal ee nala wadaag iyo sida aad ku xifdisay sida aan ku xifdiyo iyo sida aad ku xifdinaysid way kala duwan yihiin marka xifdis markii la yiraahdo qofkan already uu soo bartay sida aniga aan u fahmayo هذه قف صوبرتي على مهم أو برشة مركز أو بانتة مقالك أنا كسوس مين دونا هذه أدري نسي إن شاء الله كم تقول وداعا مركز برشة نقطة أو هذه إلما حاجة ده نقول نسي هذه قف كوين وبرنا إتحب إن مركز أنت نحن ملنا وكحد ليو جانا نلدب على فاميلي أو بعد لي لكن إن حد حفظ سكان إن شاء الله عن كحد لي دونا هذه ليلة سيد مركز يعني هو هبون عن سلي هي إن وكو برن كرا يعني وكو حفظين كرا قفك horay u soo bartay quraanka xifdisan joogna aniga sidee ku soo xifdisay adiga naciimo quraanka quraanka markaa xifdinayay waan yaray oo intaan hadda da'daan ku xifdinno yaraana ku soo xifdiyay markaan yaraan ku xifdiyay kadibna isla waqtigii anoo weli gar aan waxaan haddana noqday inaan yacni kabiir noqdo aan haddana muxuu ahaa macalin aan noqdo bixinayo quraanka ardayda aan siinayo quraankiina ay fara badan yihiin aad u badan yihiin oo macnaha dal iyo dibad aan arrinkaas aan yacni quraan barista si muwaad maxaa ahaa in dad fara badan yani ahdi aad aan u baray alxamdulillah waa waxaan ku faa'iido ilaahay igu faa'iidsiiyay ilmihii maanta aan soo baray iyagoo yaryar soo bartay inay maanta ayaga dadka ay sii barayeen waxaan ku faraxsanahay alxamdulillah rabbil caalamiin shukri marka aniga waxaa aad ii sii saaciday markii aan soo bartay kitaab inaan laabta meel ma dhiganin ee waxaan noqotay in aan dadkii sii baro marka dadkii sii barayo muxuu ahaa waxay markii ii sahashay إن ذبكي أكل دويهم تدوين يعلم إسكتر أيهم كدبنا إن عنو قال ما مال جوعة قف كستوين مال جوعة إن بقول تماني أفرت مركي عنها إن إنسو جوشون مر صبع على قال مر دريرس عند أم هاي إن كده جيستو مر عشرة دي بحيو إن حفظ ينو إيه إلاشم وحكى لندن أدي أد حوج أسرة وإلا وقت كان هذا كأتى عن حفظ السنة هاي in waqtigayga wax kale aan dhageysanin oo hool markii aan qabsanayo guriga markaan ka shaqeysanayo caadi markaan joogo oo ii daaray hoo maanta dhan aan dhageysanayo oo muxuu ahaa isticmaacaas yacni aan waqti walba aan dhageysanayo oo ii sii sahlaya macnaha meeshii ay caydu ku jirtay suuraddii ay ahayd inaan yacni badanaa inaan la akhriyo xataa uma baahno oo lama akhriyo waan dhageystaa marka insha allah taas taydii waaye tan hadda marka aan rabo inaan soo gudbiyo xitaa waxa kale oo dhageysigaas kaliya maahan ii sii raacsan
in aan soddonki maalmood aan dejiyo 184 oo macnaha maalintii juz aan akhristo. Taasna hadho waxay sahlaysaa in aad yani qur-aankii aad ku celcelinaysid oo hadho dhumis u imaanaynin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Ani marka maxaa ahay tayda markii laga soo gudbo, sidee adiga walaal ahay soo warsatay walaalaha kale ee raba inay ka faa'iidaystaan sida ugu fudud ee qur-aanka aan ku xifdin karo, sida ugu fudud fudeed aan rabnaa maho ha wadada ugu horeysa aan isleeyahay, wadada ugu sahlan maadaama sida ugu fudud iyo sahl iyo muxuu ahay aan rabno, wadada aan isleeyahay yacni way ugu fudud tahay. Weligaa waxaa iska ilowdaa qur-aanka sida iskugu xigaana u xifdina inaad tiraahid oo macnaa suuratu naas aan ka bilaaba adiga hoos yani ka bilaabay suuratu naas oo kale falaqaan ku xijinaa, ikhlaasaan ku xijinaa, saas wada inaad tiraahid. Maalin kasta waxay noqonaysaa inaad meesha kasoo bilaabid horuma soconaysid. Haddii aad suurtu faatixa, baqara, alcimraan, annisaa, maa'ida, ancaam, acraaf, saas wada aad tiraahidna muxuu ahay anfaal, tawba, yuunis, huud, saas usa wada haddii aad tiraahidna iyadana way kugu adkaanaysaa oo wadadaasoo dhan maxaan rabaa ximaanta ka bilaawdo inaad iska iloodid oo aad samaysid wada ka duwan oo hadda aan kuu diri doono insha allah. Macnaha way adkaanaysaa saas haddii aad bilaawdo. Markasta waxay noqonaysaa suuratu huud, suuratu muxuu ahay yuunis, huud, yuusuf, aracad, ibraahim. Markaa meelahaas maraysid haddana inaad intii gadaalo aad iloodid oo haddana dib u noqotid, haddana aad sii noqotid, aad soo noqotid, taasay marka ay kugu keenaysaa. Waxaad samaysaa waa la doortaa suuradda xifdiskan ka wadaa barashadii gooniya u dhiganimo aha. Haddiiba aad tahay inaad soo barato tartid inaad xifdisid, waxaa aad loo doortaa suuradaha qisaska ay ka buuxaan, qisasul ambiyaa, qisaska yacni waa sheeko, sheeko kale kuu dhiibaysa, sheeko yacni mawduuc bilaabanaya mawduuc kale. Macnaha waxaa bilaabanaya qisada muxuu ahay nabiyullaahi zakariya way dhammaan, qisada muxuu ahay nabiyullaahi muusa, qisada calayhim assalaam, qisada maryam binti cimraan, saasoo kale suuradaha qisaska ay ku jiraan aad iyo aaday waxay kugu siinayaan yacni tafkiir badan, inuu fakaskaada soo aruuro, tawaaduc badan, tadabur badan, khushuuc badan, waxaasoo dhan aad ka dhexlaysaa. Maxaa marka aad ku dhexli kartaa haddii micnahooda aadan garanayn oo fisirkooda aqoonin? Waa waxna inaad tobanka ugu horeeyo aayadood ee maalintaas aad go-aansatid inaad xifdisid, tafsiirkoodana aad la baratid aaday muhiim u tahay, sababtoo tafsiirka wuxuu kaa saacidaa tilaabadii aad qaadaysa wixii aad ku hadlayso dhan inaad og tahay. Haddii macnaha aad aayad ka boodid ama xaraf aad ka boodid ama horiskii aayadda lacallahum yacqiluun camal markay ku horeyso, haddii micnaha aad garanaysid lacallahum yafcaluun ama yaclamuun markaad tidhaahd inaysan ahayn laakiin yacqiluun ay ahaadeen, yatafakaruun ay ahayd, waxaasoo dhan micnaha kuu fududaynaya markaa fahamsan tahay oo tafsiirkii aad baratay oo luqaddii soomaali ku baratid inay ku tafakuraan may ahayd, inay ku caqli qaataan may ahayd, inay tadbiir ku sameeyaan may ahayd. Qisadii ileen tafsiirkeeda aad la socotaa hadhow waad ogaanaysaa. Subxaanallah, aad iyo aad u arrinkaas u sahlan yahay, uuna fiican yahay, uuna u fudud yahay habki qofkii doonaya macnaha inuu saas u xifdiyo. Toban aayad oo kaleeta qur-aan qaadanaysaa oo aayadood suuradda aad markaas isleedahay aad iyo aad ugu raaxaysanay marka aqrinaysid oo kale. Suuraddu waxaa jira markaad qur-aanka aqrinaysid subxaanallah inaad aqrisihin kale markasta inaad kusoo celisid aad raboonaysid, iyadoo qur-aankii uu wada macaan yahay oo wada yasiran yahay oo laqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ilaahay uu yiri. Yaa haddana qaar waxaa jira sisin kaleeta yacni saameyn kugu yeelanayo oo markaad tafsiirkooda aad taqaanidood yacni aqrinaysid oo haddana aad ku macaansanaysid dooro marka yacni suuradaha ay qisaska ay ku jiraan oo kaleento, kadibna tafsiirkii baro tobanka ugu horeeyo aayadood kala gooso. Macnaha wax haddii albaabkiisa ay furan yihiin oo inaad xifdiyaan rabaa waa wixii waqtigu waa iska socona, laakiin meeqa aayadood aan rabaa inaad xifdiyo kale waqtiga ha isku soo yareynin, laakiin aayadaha ka dhiga wax macquul ah. Toban aayadood maalintii way kugu filanta maalin dambo kooga hore wixii aad rabtay inaad xifdisid toddoba kaa lagu bilaabaa raqam toddoba, haddana toban ma gaarsiin karaa, shan iyo toban ma gaarsiin karaa. Sidii markaas adiga aad isku qiimaysid markii tafsiir ahaan aad u fahamsan tahayna way sii badanaysaa, maalin kale way sii badanaysaa. Haddii marka ay sii siyaado sida nicmooyinkii la rabay waa oo dadaal badanaad bixisay, haddii laakiin shan iyo tobankaas aad ku ekaatid, tobankaas aad ku ekaatid iyada iyo tafsiirkeeda isla baratid, hadhow focuskaada soo abuuraayo waxaa noqonaysaa qof qabanaya waxaan uu rabo inuu xifdiyo, sababtoo micnahoodii aad garanaysaa. Laakiin markii adaa iska sabarisid iyo waa akrinaale aad tiraahid xogaa inaad ilowdid
السهل قطه واد حبدينيسا لكن سي سهل انا تقولو بيسا واي حبدينيسا لكن سميها ما قارك قاري كرتو القران بو اسكو نكون ما سميها لا قالي كرتا تاسو كان خوغان ادي مهم قطه ان اد ادو كو راخيسني سيدو فحنسن معنيه جعل جعيلك تفسيرك وحيو دن تفكير بان قسيناي مد كال او مهم سن وحياتها دغيسيق دغيسيق ادم مهم ويه baro inaad wax dhageysato taqaani qofkii aan wax dhageysan aqoonin asiyo quraankii uu u daaran yahay oo dhageysanayo marka qarkad waxa laga yaaba inuu baxo mashruuc imaqri howlo kale oo ka soo daryeelo kadibna uu soo noqdo eedoo 16 aayadood 20 aayadood ay sii dhaafeen taas oo kale inta waxa waa focus ka joogin in tafsiirkan focus ku soo aruurna oo qosoyinkii la soconeysa dhageysiga marka baro habka wax loo dhageysto subhanallahu rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhageysigaas habkaas dariiqadaas oo dhageysiga iyo muxuu ahaay waxii iyo quraanka uu ku xifdiyay subhanallahu sallallahu alayhi wasallam in mid ku xigto oo aan isleeyahay way ku haboonta ina u raacsid qofka walaal ku soo warsaday qofkii rabo inuu ka faa'iideysto in hal suurad dooro maanta intaan ku booda bir xakan ku booda intaan ku booda xasmeyn hal suurad qabo dooro suuradaas marka dooratid iyada ku celceli meel saar targetkaad iyada ha ahaato adoo iloobaysid degdeg degdeg meesha ka bixi isticjaal quraan maan wixii fidinaayo maana lagu barto degdeg meesha ka bixi iyada ku celceli intii ay kugu qaadato yacni in aad ku mahad celinaysid ilaahay ugu mahad celinaysid aan noqoto iyay noqonin way ugu daba dheeraatay way ugu dheeraatay may suurtu najmiyo kale inta soo qaadato tobanka ayada ugu horeeya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد الغوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى صدق الله العظيم تون عيد وين تون تحج على داس تون وين تون كاس يدي تفسير كير ما نتارد كار ها حال قربت ما كهول حال حال خمسين يزيد كوسا ونحن خطوة دقيسو صورة كان أبو هذا هذا صورة يونس هذا صورة يوسف هذا يهود هذا هذه maxaa ay soo fadhiyaan adaa ee nasuurta saada aada intan suurta najmi kaliya marka dooratid 17 kaas kala qaado 17 kala ugu gudub 17 kala ugu gudub hal mar isku soo dulmar hal mar istimaac ah waxa u dhageysaa aad fadhiisaneysa ina iska dhageysaneysid ee aad gurigaaga joogtid xifdin kartid hadii ilaahay marka uu ku fuday kitaabkan aad ka kacsan kartid maana nicmooyin fara badan oo nal weydiinayo waxa jirta inay wixii ay fudud yihiin oo ay ka buuxaan maxuu ahaay in kombiyuutarada ay ka buuxaan YouTube ay ka buuxaan wax walba adiga aad u baahato diinta ku saabsan aad helaysid subhanallah in adoo ku macaansanaay marka si yacni in raaxo leh ku dhageyso in degdeg kugu jirin in kalimaadka waaweyn ay ku jiraan macnaha qisooyinka in dhumucu kula yeelana wax aayada ay ka hadlayso marka miisaaniyadeedu iyo weynaanteeda aad fahansan tahay qushuucaadan uu sii siyaada waad xifdinaysaa marka adoo macnihii garanayo insha allah ku qushuucaayo madaxa ku ruxaayo howlaha markaad qabsanaysidna daaro oo dhageyso intaasaan insha allah isdhihi lahaa sida ugu fudud oo lagu xifdin karo inaad qofkii hore usoo bartaan kaas lacanaha qofkii laakiin barasho hor leh hadda baranayo arrin kalenta waayo oo hadhow qaybihii barashada iyo hingaadii sidoo isku qaban lahaa taasoo dhanay ee dhexdiisa dad badan hadda ayda aan ku soo celiyo muxuu ahaay waladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin dad badan waxay soo qoraan naciima anagoo garanaynin qoraalkeeda yaan xifdinoon naqaana hooyo muxuu ahaay ayaan dhawad ila wadaagis xidhaad jigada magac cuntada karinaa ayadaas aan ku akhriyaa alaana ka bartid mana garanay meel ku jirta iyo quraan meel ay uga taalo waxa waa istimaacas oo macnaheedu maalin kasta ay maqleyso markii aan soo galay oo ku soo celinay oo ku soo celinay ilma yar jirsaas oo kaleen duwal isa duuba iga oo in aqrinaayo in aayadas wixii aad dhageysatid oo ku celcelisid maskaxdu way qaadanaysa idaan rajiskareysanayso marka insha allah wa in salaama wa alayhiga channelka dhaqaaq adri xashida di la yiraaho in khayr barako wanaag insha allah aan isoo duceyno meel kasta caalamka sugana ilaahay hormar iyo guul qofka wixii uu yacni uu ku faa'iidaayeen oo ugu horeeyeen adduunyada aakhiro
ودين قرآنك إن ما عصله وسهلني هاي إن عدك الحزلة بربر ليجن قفكاس أنت سوكو هفدي أنا سوكو هفدي وعي أنا سوي يلي وعيين تعال كلي إن شاء الله هرتعب فيري أنا هفدي كرتين وشاك نفتعل وما بعنا دنا مال قالوا أديدي إناد قرش بحسدي إناد نلف يستي دود وقتي كسو بحسد نلف قارك ما أنت حواي أنت يعني قرآن سوي هفدي أدري يستد أنا أروح كار كله سوق كل تطلعي أو الزمن كوا عاد وعيلو يا أرمها السلامة هالكل يجني يب كنولو نرش أدوني ست السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.